waa tahay sidaad wada arkaysaan xuduntii fanka majaajilayaashoodii oo oodahoodii wata ayaynala jooga caawa soo dhawaada mar labaad intabaaakawakiilfarid hadhow toolana markaad baxdaan ayaa idiga wakiila riwaayada magaceeda ama majaajilada magaceeda majaajilada magaceeda waxaa la yidhaahdaa doobkii guursan waayey ee deg deg loo ilbaxshay kuwan dumara maarata ma dumarka o dhan maahe dumarkan magaalada iska ninka badowy waxa hadday ku dareemaan naftay ka jiraan markaa ilaa ulbaxo loo kala furi maayo miskiinkaa dee muxuu la yimi meesha waynu hawlaha wadaaf kartaa dee waryaare magaaladana waa waalanta bal xitaa dhexdaan iska xido waxay igu kalifeen inaan halkaas iska xido waxay igu kalifeen inaan meel walba maro alaankaana naayaa mana odhan ninkaygan waxaan haysta iminka dacdi iga rumaysan meesha ninkaa weyne guri ma leh gabadh ma leh wax lale wuxuu la joogaa ma jirto dabcid ba rumaysan waa waaliba dadka waa inaan iskaga yidhahdaa labaan qabaya saddex inuu haya qaar ba kulanaya dadku waa waalan yaho inaan mari gurigaaga u qada tagna maanta inaan mari algan marne waxbay iska dhurayaan mogta warya dibaalkan indhaaba kari dheeli saasaad u eegeysaa maxaad orta baabuurta ku jiri dhow meelaad ka baqayn warorta heede mid ma kuudha intaas waa imsa waa intay tahay ti waa waxaa taag waa laba haddabay dhegayso dadka ma kala taqaan miyuu dhalaa yaba lagu yidhi cawaran yahay adeer habeenkiina sida digaaga ayaad fiidka soo xarootaa subaxiina hirdaad jarmaadaaye magaalada la qabso waa la haystaaba meel bay befi kaaga jirtaay igama jirto haddaad maxaa ka war haygu gafinayo wallahi saan ula haysto xitaa dadka shaaha wushba kaalay maandhu xitaynan bay gu tidhi waxaan tegay meherad adigu horti inaad meel baa dhibiga haysataa ilaa ninku inuu dhibtiisa sheegtaa geebigaagaa dhib socotaa ma ihi mayhi warya meherada soo fadhiista dabadeetana meeradda waa la fadhiyaa waa la barjaynaya howlaha oo inan baa haysata ilahay yaab ku keenay aggaa dumarka duulkaas kuma wanaagsan in mogto o kala yacna waxaa ku qoran facebook de fartana waa ninki farhanguriga aqaanay waa taqaanaa ha maalintii odhan baa la rafto mar baan madaba ku yidhi war bal ii sheeg halkan waa facebook inaan arba halkaan ciil baan u qabay gebigiisa ha lambarna waa kuwaas quran yahay inantii waa garaaca habeenkii baan garaaca markaasa walaal facebooka may furaysaa war facebook lahayn mashaabaanmarkaama waryaahe horta asalaamu calaykum calaykum asalaam bal waxaad ina tago horta waxaan ku weydiiyey weliga hablama lahaa sawda hablaha mee hablahaa niyo waa kala baqnaa waa kala baqanaaya ha wallah oo ma bahal baayo way ku cunay bal waxaasi wuxuu ku hadlayay qodhiibaanahay qof weyno soo qalaalano indhi iyo madaxiiba qabo soo taagan maxaan ku naana ma u tegay inaadeer saa maysula taag waxaan kusii talagelaya wallahi inaanay dhaafin anigoo saasaban gelaya yam oo dabadeetana inantay ma idhi maysla taag markaasaan biyamaalbaadgelsamsesabadbaadkasoo goosa meelwuxuu qofe markaasaan biya ku wareegaalisan gurigiina biyu mee ka gonaayayaabaysaabaynantu waryaa asalaamu calaykum ma wallahi waa caadi salamu calaykum salaam de idhegeyso imisaa jirtaa ruuxaa dadka lama sheego e wax yar bay noo yaqaannoo sheeg yaan la odhanin labadaa nin baa guri kasoo wada toose aanu waruuxan labiyaafartan baa lagu xantaa laa xawla walaa quwata ilaa bil ma labiyo afartan baad jirtaayo markaasaanad naayaha weli odhan dee calafka ilahay baa qoray inaadeer calafka ilahay baa war calafka ilaahay baa qoray ilahay ma wuxuu ku yidhi meelun taagnow dewaa la dhaqdhaqa qawla maxaankuyaha anigu suu kaama yidhi iminka hadday xag guur noqotana tii afraad baan u xaydxaydanaya haasaawona dee hadalkiisa boqol baan shiriya haasaawaya inaadeer barqoodhaayo xerada ibara ha wallah dee haddaan ku baro haddaad markaad barto keeni waayo dib ahayag bari dee haddaad ka soo bixi anaa ku baraayo oo ku ilbixinayo oo ku jajabinayo oo si walba ku oanay jajabinana barun maxaa jabis dee waa lagu jilcinaya waayahana bar kowde oo weliba waxaan doonaya mid aanay ka kicinba markaan sidaa isula taago iraacdo uun anigu uma jeedo muran kalaniyo waryaa waxaan ku idhaahdo uun samee samee soo maad garaan hablaha waad la hadlaysa waryaa inan baa halkaa marisa waan kuu dandaasanayaa dila hadal taa dhaafalal mid kale mid ka yar hoy waxaad niyo miyaad joojisay bila gal baan ku yidhi wariya gal wallaahi inaan adhaxda kaa jidaawey walaalo asalaamu calaykum ma fiican tahay walaal calaykum asalaam dadku dee wuu haasaawaayo dee haasaawa waa la isbaraayo maanta maxaa kartateen waxaan dee ku yidhi ma taqaanaa aan naga soo gaadhniyo waxaan walaal heedhe waan ku maqlayo nin baa beri gabyay mogta
wuxuu ku gabi dee walaal adigu miyaad dhamayn bilowgdee labada qof mid baa bilaabee wixii dee la wadiy ma ba haw ka warantaa bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku hadlay inan yahay dhalaalkaagan badan waan ka helayaaye wejigaagu waa kooban yahay ona weeyaane anigu kimberi iskaab cuntaa kii sawidka ha yeeshee anigu waan rabay inaan ku gursado ih sibaad noo sheegaysa waxaas waa gabay naga dhacay meena howlaha ma dhammayna waxa waxaa lagu gabyaa howlo kalaa jira bismillaahi raxmaan raxiim xulbad arkaysa waryaahay waxaanad wadaa war maahe meed boodaadna yamaxaad waayahay wadaamaaad kutaagay hadaadan rabin maxaad naga soo egi dadka layskalama qabsa wadooyinka maray waxaad kula hadasha waa dad garanayn waay raallihow no maxaa naga waalaysa wax bilaahi baas kuwii horaan lola yaabanayn waryaahay warye warinta maxaad ku tiri wau gabayna gabayaya inaad yar nambarka ma ka qorata war lambarba ma nagaysla gaadho weyna diinaag darto annaga adduna si aadna waasho oo aad nagu tiri ku eega horaan nalo qaatiniyo warinaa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 a
dhalaalkaaga badan waan ka helaya laakiin bariiskaad cuntaa kii sawaydka wejigaagu waa kooban yahay oona weeyaan laakiin ma ogtay qajigii basbaaska waa ku gubayaan bismillaahi raxmaan inantu ma cuntaa waxay waxaad ku tilmaamaysaa ee maxaa ku tilmaanay adama maxaa waxa ku meedeen ka hooyo kaalay inaad aruun iga daataa yeen habla kale heli warna qashabiirak anagana dhigayso adigu waxaan ku noqonahay waxaan looda looga hadliyo bitqaadida adigu ana ka hadlo laba isku hadliyo aniga iga hadlisi ee dhigayso nikta maal adigu oo mala way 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 eeg ma garanaysaa af waka hi baby walaalo how are you ee ma fiican tahay ma fiican ma Allah waxa ma kelin kaleya ma yahay kelin kaleena ka taayo inaad ma fiican tahay haa soo iska wanaagsan ma sha Allah wallahi yibley tol halka markad maraysay aad nacawartay xidhoora ha u dhaamaa inaad ulul bas ka gabhay sooma gibiga gabha laid advice wadan mala waxaan ku yiri haade waxa badan ba ku sheegaya ii sheeg waxa doonaya inaan wax walba lixii laba isku celino haye ma garanaysaa isku duruga kala duruga dambiga guri dambiga dambiga yar ma garatay walaal hadda ma la socota hay ma fahmaysaa waan ku fahmayaa ish qiyaasak marka xeedade flash tii xusuusa aan ku keep gareeyo desktop ka aashiq daatada muhiimkeen wallpaperkiisa aan dhigay ka ilaali format iyo fers inuu galo my gratitude baby kayraalina ma ila socota ma ila haysata allah ma kelin kale ya wax waxa ku dhig haqiiqa shamarto waxaanu gurigi hore ma kasoo gurteen ha ma ikii aanu gala ke ki halkii gurigeega in kasoo horjeed horta ha kiide in ha soma ha ha gurigi waan tahay naga mana tan barkiba kuma waxaan ku yiri ii gali bal write your telephone number this convention yes you are girl very beautiful the gorgeous walaalo in makiga batay demso waa lagu leebada maayo wakriyo walaalo masha allah waxaan ku yiri waxaan kala ku weydiiyay adigu detaar rabi ba tahay inaad horta wax yar wanaagsan ba tahay waan ka helay waxa soo wacaya habeenkii saacadii hebaad qaadasho xilliga doonta baa soo hadal ku furay telefoonkay tan waxa loo baahan yahay ba tahay hablaha ad waa in waqti walba inaad tahay telegram kala soo ilaayna maana baad tahay soo lagu maayra ba sidaa ay ku dhay waa yahay oo kala soo hadli doonaa wax yar wanaagsan ba tahay bye bye mahadsani bye bye mahadsani ee see you balaayay yahay firkana xalahay aad moodo wadnuhu inuu dabada kasoo taagan yahay warkaalay dubar kama taqaanaa war waa arur cagwe walle dhexila bal isugu celiya war waxaan suuyey waa ka baqbaqayey oo maxaad uga baqaysaa meey ku cunaysaa ma bahal baynatu wardeynta waa sameyn karayey kaalay inta waa sameyn kar ilaani dhigay halagsan ma jiray oo waad u bilowday naa
asbaad waa naxay waa loo yiri dhawaada waa loo qasla lama kelin kileya temay ee casharada naga bara baan ku leenahayo demiyaadugu tiri markii hore aad na waashay oo aad nagu tiri isaga tag anagu isaga tag kumaan aan odhanayn talaha loo lahaa sawban kunuri ma waxaan kunuri beris baa tahay baasta tahay chicken-ga waad ku gubataa ku dhe war hablaha waa loo qaslaa miyaa lagu qeyliyaa dig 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 tay ka helaana waxay u jigeen waad kaleysay mid waalanta mid kale miyaa meesha suuq baa heli may ee tahay kagan xii waa haw waa loo magaalada dhig wariyaha cashar kale aan ku siinay heede ina mari alla wuxuu ku badiyay tahay walaalahay iski jiigaadki wax wal maxaan iski jiigaa yada gigsanay yada gigsanayde aliyaa he والنف وين اذا بسم الله الرحمن الرحيم بل بل ورب بيد مقلس هاي وحن كويري سمو ولاكسني وروا الهي ما هدي وركوي بينت بدناي ما كرنسا انه دي بلايدها ها حقيقه بتين دي وكوي نلا بلماي وينو جارين به ورا ركوي ما كوي قيلاد بدنا شي سمس قار كلا ور قيلو يو بين يو وحبي اسكو درسدينو وا قار انا سير ما جير با ما سن با ما وحن كويري ما بيف با واركو اسو قار عادي ما هي كو شي كدو نغداف عادي ما ددكاس inaga caadi ka dhigayna iska daa deba hadii maadaan way ya arwa kuuna bar hoos haa waakun bismillaahir rahmaanir rahiim a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim shaytaanka shulibaad gelisa maxaad qayl waan ma wadu yara ka atay shaytaankiisa waxa laygu yiri uu madaw yahay baalko waxa mad madaw oo waxaan waystaa inay shaytaan yihiin a'uudhu waxa ka sheekeynayo inta waxba ku soconaysay hororta in wariyaha horta maalinka stone korno meesha yar suu nimaadna fadhi ku dirkeen ay horta naqshadana wada waa gaadhi cusub oo imkan soo dajiyo soo dhul diray ma garanays waray dhigayso horta baa halkan markaan kala raadiga ma afka kaaga dhaca arbaca kasta iyo khamiis kasta horta is bas riyo is toos iyo aad ka dhigayso dadka muslimka lagu ku soo hagaago caawa maxaa haysana iska waran balin adigu waxaan ku yiri ma tahay miyadan qof caadi ahayn oo baan ku yiri een hadalka soo kala jirjiray waxa tahay maxal qadi ma kinin baa la qabay maanta miyana dugu inay tahay maalin khamiis ah oo in dabadeedna ay caawa oo dhan ila dadku boodboodiyana jumada ayuu la yidayo oo salaalo baashaalayo oo wax isku jirjiraano waxan ku wax kasta badhac war heede ii waramade maxaa haysa am xuri am xuri waa nabad war waa tan la baaye maxaad haati bal ku celi war yaa waxa ka sidii marka baroranaya war heede haashay kan idii haya war buma haysan waxa dhacay idigisada sheekada dhayay ha dhacaytay dhacayba ilaa ninkay ganni waxaad ku barateen markan halka isugu nimaadna sheekada badanay habeen yaa haye digisu meel duud wax dhacay horta ninkay ganna arkaysan in shiishiyahana baa waxba dhacay dhulka ku dhacay dhulka kuma dhicin ee aday ku dhacay waa digisu waxa xagee kaga dhaceen wariyaha haye ee meel socota ha wad ku waxa lagu yaqaanay laarin duud tul wad shiishiyahana ahay meesha aan wax ku fiiqo ama aan ku tuuro lama waayo oo shishka maciidan baa la tababaray shishba ku shishkaana qana maciidan baa la tababaray war meesha madagaal baa ka jira shishka shishii waxa ka mid ah hadlayna bal ka hadliyo yadiisa macni eeg fahan waa qumbuladaha hawla ka dhigay suudi allah adigu waxaad ku wanaagsanayd in aniga ay jiibiso halka iga daba qososho war idagay suuga waxa sheekadu hordantaa maaldu tulay waan guuri anigu shishiyahan ka qatarteen ku sheegay ayaa meel baa geed baa ku yaalay waa ba kamba geed ash jirto hayi halkaas aad dibta geedka dibadiisa waxa ku gabanaysay sakaaro sagaara gabanaysa inaan u gaarsanaabeen duun dheer geedin kan ma baan u ahayn waa gart dabadeedna sakaaradii ba geed ku dhufo siriyo ka gabato geedkiisa isku qarso isku qarso isku qarso arkeen baan ku dhon kala booday waa gart sakaaradii geedkii ku daba jirtaan halka kaga soo qaaday hayi dhigtaasan xabadka galiyo raafka dama ka saara ya dhigtaasan ka galiyo baan ku xabad iyo raafka dama ka saara oo adeer reed arintii waruntii weeyay runtii oo adigu ma iska soo qadqadaysaa been baad waxaan ku yiri baasha ila waa la bandheeyaa oo farsamo kala loo qor waxaan ku yiri waa la laa riba geeska kiri macajuusad badan noolaan jirtay ajilaad xumida demaya adiga weeg demayna dhigayso ninkan rumbu ku sheegay suu ku sheegana ku sheegina haye eeg sakaarada ma taagnay qaabka sakaarada u taagnayd ba ku sheegay hadii bil matalan qaabkaaga kale ma u taagnayd indhihii muraad ka soo qaad waa laa muraad ee ka qaadanay bal kale ha ayuu la sheeshay ninkani malashisha sikarad markaa way xuqanaysay dhigtan ku aqaligaaga mar xuqanay waa u dhiibi halkaas ka baxay waa la sikarad mariya ana yaabe wani kuma bibi kay mi sikarad ee magaalada joognaa haatan mi yiraahdo gaari ah baan taaqad iyo wax kala baxayo waxaaba kala min yiraahdaa ee dasha kadu way socotaa leeyo maalin farxadeed ee tukalaan idii ku dhufan waxa dhacday ma ogtay habeen dhawaydoon saa u si fogeen anagu iska marqaamayno dil rabeen ciid la soo dhawayo kale arag waxa ku aanu aniga ninkanahay haye cirkaas uu markaysan oo aan marcaada lahayn oo aan daruur lahayn oo xidigu sida wacwacda u hayaan ayuu baa nagoos ka fadhin sidan barta u eegaynin warkininba bahal nayl ah naylka soo mitqaanid nayl yaroo ceryo dhul meel u ka yimuunba aan la garanayninba horteeda ku soo yiri dhalwaca dee baan arkay markuu ka soo socday dhalwac dhulkun baad yar ka soo kaxay
dabadeedana intu iska kacay inbu hooyadii halka taagan iska jaqa abalbeen warunti oo aadar waxan ku wareer ma cirka dhalaayeen cirku ma dhalaayo dhalaayo daruuraha waxbay dhalaaneen waxa ay bisaday warumay dhalin may dhalin abdi ismaaciil ma dhalin walaal alla ciibiyaha wanaagsan ee ku soo dhaa geel waxba iska dhigisteen aadare mura ma baahnaade imxaanu ka dhigisteen aad u ciibin baa shaqeyn yahay hawla ku jira neel kuma soo dhaa neel kuma marka casirkii ahayd ba adigu dafa qaadato hawada ila aaday dabaysha baashina habeenkii habeenayleed marka barka dhacay ku soo dhaa adiga siitay malahabaad u eegtahay baa dafada dhigisay dabadeedna hooyadiina ciiday maqasho waa ku soo horday halkii bisu qorteeda ahay a'uudu bi alla bin badanida adigu a'uudu billahi minaj waxaan ku waxaan ku sheekaysana waalan waxaan u weegihay sheekooyin ku dibada waxa la yiri shimbir waliba shimbirkiisu la duwaa kooni garan maayo waxan waar doon waar waxaan ku wadeenaade horta xilqadii ba gaadhay warsiinay waxaan ku wadeenaa waxaan ku wadeenaa waxaan ku wadeenaa la hadlayo ama bakooradiyay war aamusneef iyo waan ku wadeenaa waxaan ku wadeenaa isaayn wallahi inaan aniga adul qadona waahay baayan ilkaasan ka daadin waxaan ku wadeenaa waar orod naga beenaalayo war waxa soo wariya wariya waxaan wariya waxaan adan baraydee wani ma ku xaqriin waxay deesowaduna ma baray beenka ka keenay war mid ba ambay barayoga maal la socdo ay meel xaqaas noogu yimaadeen waxaan garan maayay adigu ma maal walba wax soo kacaysan sa qaar si ma tabay ku leeyeen ayayade aan iyo waxaan adigu halka war naga tagay walaan waxaan oo keenay war mashna gahay wariya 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 iyo wallahi ma maanta dhaaf subax wanaagsan hadii quraanka kunka quraanka la bal waa taas anaga na dhaafto halkaas soo marta waxaan timad si waxaan timad ugti ha abli ba sita turri ha waa iman suu ka wareejin hadda maye iyo dhaadoon lambarkeeda gacanta saabu la laadinay tu suu lambarka sheegaysayadan la laadinayna inanta soo horsan ka soo marto adu waa soo marto anaga inaan la soo doonayaan dumarku gibuud wallahi soo doonanay adiga ayaa aw gibuud boot ba hayaabtay mulay shanta meher fariid mar bay dhaafisay laakin wariya wariya inaad inta hore aad yaqaan inta hore aad yaqaan inta hore inaad tahay inaabti ka halay ka halay hallo hallo ha hay yeyntii u yado ku daray sima fiicid walaal walaal waa nabad asoolal ma wareegsan ha I wanted to and halkan anagu aan marinay and marka I am laughing and la manifestation how I love you wanted to you sima walaal ha anagu xanaayn halista hawlahaygu waa irka and arimaha jacaylada gabigii sumeyntan saaw la laabay baan qolka soo xiray ma he ha oo miyey lagu sheegin laakiin duud baa gabadha ka badi ummada ilaahay ba wayaabta haye hadduma garata haye adiga imi ka inta saax ku yaga magiga oo ku amaanaya hees kugu amaanaya day ama halka ka taagan day amaaniyo bariyaha wa raadin iyo amaana ha iskiriin waxa tahay iskiriin iskiriin waxa tahay iskiriin chocolate malabiyo iskiriin iskiriin waxa tahay iskiriin mangiya tufaaxiyo iskiriin iskiriin waxa tahay iskiriin qaci iyo basbaasiyo iskiriin iskiriin waxa tahay iskiriin macaanay waxa tahay iskiriin ilaahay ma qoray maanta bal qoray warday amaanta ugu dambeysay waxa uu soo dhanta ma biska dhumeynaba wax la sii raaji ra kuma sinne wallahi way ga dhab yarow way ga tiyaarba demay waxba ma raashin meene saasay noogu dhanta waa yeena si lambarka way rabte yana anigu warwareegaaba qor adigu may la isku ma yeedeen ma waxa qoray suu meel dowd baxta laba hablo isku ka qabsadeen ma hay taa labadii badira ada ilaahay ku keer war wad wad shan horan waan irinay walaal walaal waan ku qoray caafadii nimis suru bay naga xigtaa dad waan garanay xaalad meela saddex soomaa ha teer halka marka laga laabto soo jeedka ka sii jeeda aniga fariid walaal waan rutay gacanta is tisba was tiyati oo kaadal wadanta saasina waan soo saasina waan haarsa ay ok salaamay an ka qaal magay noolay imanayaan moodiyannan hawlaha ka wada kirin fariid fariid dow ka inaadir kuma yallo no discover no discover dadbaniyo ana ku dhisaye heede bartaad ku tagantay maar ha inaad wax kaga sidirtay moo yarkeesiga waa hawlaha waa waday good war weena marniyo waa tahay intaasi aynu kaga nimaadno mujaajiladaasi ayno soo diyaariyeen xuduudda fanka oo habeenkan caawa barnaamijkeena la qayb qaadanaysay aad iyo aad baad u mahadsantihiin